كلسن تي في وعطك شعبك مرشح مدح وينك حجان حسبي معارض كا وداني امباسطور محمد علي وعبدي يفتي هو قايمين يوني مدة بكسونا قبل كان السناج إذا مرهان تاسنا انتو وجوه وكور قال حالات اي كسوغيين دادك شعبك كنو المقالات عيري قابو ايا قور قامن قاري قرون كديارة وايكا هادان قبل كان السناج وحاني مفتقين هل تاسي كلو كل من دماما قرون كديارة قبل كان السناج او استيقاي إذا مرهان تاسنا اينا الشقين ادقادي قرون كبحين جري وحاني وفتقاني كسودا حسبيقا معارض كاي وداني سوكور ميرين حايدام كا قرون كاي ميلاي داتك كسوكي جيرين انت اي دياردو كعيسو انبا اي سو داقايسو اي كان مغوان دايع بدان اي كود احبغتيان حيوانا دا كالدوان اي كون هالقوبل كان السناق كورمير كاسي كدي وحاي مسوليوتاني هالقاسكو قابتان شرچرا اي دو كاقا هاليان قرون كا دياردا هاي مقالة دا عيري قابو وحاني مسوليوتاني اي دايما كالدوان اسو جيديان حكومة دا صومالي لانا تاسو اي كود تلمامان اي قابتي واج وديك سنة قرون كان يقولون عرب كوات كير وحكي قمان دونا مركا يحلك قبصدان حسبيقا وداني وحانا يسيدو كلا ياندارا كوت المامي اني ماانتا حسبيقا كلمية عودك دونا يبرشودا كودا كان مقالا دا عيري قابو وحانا هدلو دي كميدا سيدا تان قولي يهي قبل كسناك او انتي حكومة دا كلمية اي دالك هاي ستي اي حيرات سارتي ان اربوت كانوا شقين يي عسرقيا اي حكومة دا ان ودبي هاي ستي دالك إلا أنتي أو كل مية قبل صدي إيربوت كان لبدي أردوت بسافر استي وحكو حوار على جو حريجي أو حنقطع إيربوت لجو جوري إن ضيع بدن باكم مغدا شيء جية إنه إيربوت كان نقطع دانو إيربوت عالمية أو أدي أردها أدون كسافر استان دبعت هذا كشرتة إيربوت runtii airport-kan wuxuu xidhnaa ilaa muddo 6 sanadood ah halka dalku ka shaqeynay inay tahay maanta meesha baaba ah waxaanu cambaareynaynaa xukuumadda kulmiye inay ku kacdo falalka aadka iyo aadka u xun ee dadka iyo dalkaba ku dhibaato waxaan kala idin sheegayaa xilligi ay dawladda riyaale joogtay diyaaradaha iman jiray hay'adaha oo dhanba iman jiray halka inaga dambeysa waxa weeye halkii madaarka ay shaqaaluhu ku shaqeynayeen doofaar baa ku dhintay ayba u hayaa ariga lagu xiray arimaha noocaasina waxay dowladnimada ku yihiin bahdil dalahaalna waxay lagu yihiin ceeb meedaarkanina ma geeyo in la xiro wax yarnaado waxaanu soo jeedinaynaa oo mustaqbalka anagu qorshu yahay in madaarkana noqdo madaar caalamiya ujeedatan cidladii lagaga dhaqaaqay taasanaag waxay kaga sii daran tahay ay kaga sii nasiib daran tahay iyada deedna laguma soo wareejin waxbala laguma soo wareejiyo waxaanan anagu ballan qaadaynaa odog maxaa ahayd musharax ku-xigeenkiina uu maanta uu markhaati ka yahay guddoomiyuhuna maxaa ahayd oo musharax ayagiya uu isaguna ballan qaadi doonaa marka aanu ku fadhiisno kursiga insha allah bidmillaahi kariim uu ilaahay nagu guuliyo guusha ayna siiyo waxaanu ballan qaadaynaa inaana airport-ka sanaag aanay caan ka noqonayn ay ku soo noqon doonto quruxdeed iyo bilicdeed iyo wanaageedi waxaanu filaynay oo aanu niyadda ku haynay qolada faanka badan ee xukuumaddan hadda talada haysa iyo kooxdan meesha haysatay waqtigooduba dhammaaday ee xurmadaran markaanu xurmadaran leenahay de waa waxa kani weeyaan waxaanu ballan qaadaynaa dib u dhaca maamulka iyo maamulka hadda jooga sameeyeen inaanu kaayaga wadana samayn doonin insha allah biidni illahi tacaala maxamed maxamuud siilaanyo waqtigii wax doonayay waxay ahayd waxbaan qabanayaa iyo somaliland mujaahid baan ka ahaayo anaa usoo halgamay haddana nin baa wax doonayo wuxuu yidhi mujaahid baan se waxaynu arkaynaa xisbiga kulmiye waddanka god madow inuu ku sii wado horeyna ugu riday ood arkaysaan eriboodadii gobollada somaliland ku yaalay xaaladda ay ku sugan yihiin labaa shaqaynayo mid waa taa la yidhi waxaanu siinay military baa laga dhigayaayo waanu bixinno imaaraad baanu siinay waa hal eriboot somaliland gebigeeduba waxay ku naaloonaysaa halkii laga maamuli jiray oo sagaagta ad yaabtaan oo imiga ay xayawaan ku dhex baqtiisan yihiin soo aragnay waxaa kaloo markhaati maragma doontaa dadkii ka dhoofay oo la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga faadumo sicid ay joogto oo maryan ay ag joogto oo ay ka dhoofeen oy lix sano ka hor eerboorkani u shaqayn jiray ka dhoofi jireen hadda waxaa mushkiladdu tahay oo isweydiin leh toddoba sano ka hor eerboor shaqaynayay maxaasaan u galay inay wax ku darsamaan bay ahayd waxaanase laakiin la aanan aad loo sii yaabaynin eerboorka boorama toddoba iyo sagaashankiiba ka soo degay oo diyaaradan kaga degay imigana meel jirta ba maaha eerboor ceeri kaabo
waxay deerboorka ceeri kaabo in hore loo mariyo oo maanta si la isku xiro gobolka ugu weyn Soomaaliland oo 400% ku dhowdhow oo khayraadkiisu ugu badan yahay inuu maanta ka xidnaado dalka kale waa nasiib darro. Waxaan anagu ballan qaadanaa xisbi ahaan maalinta aanu fadhiisano kursiga ilaa idinkan waanu fadhiisan doonaa inaanu eerboorkan iyo wax alla wixii kale ee gobolka waayeenba inaanu soo celin doonno oo ilaahay idinkii sanad dabadeed bishaa bisheed aanu soo mari doonno isagoo eerboor aanu kasoo degi doono haddii ilaahay raadi. Si kastaba ahaatee, hadalladan kala duwan ee kasoo yeedhaya asxaabtani ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa ku soo aagay xilow garoonka diyaaradaha ee gobolkan Sanaag uu gabi ahaanba istaagay aanu shaqaynayna. Cabdullaahi Maxamed Faarax, Cabdullaahi Raash, Telefishinka Caalamiga, Kalsan, magaalada Ceere Gaabo.